That's enough. Come on.
Thank you.
Thank you.
I'm not afraid.
I'm
وحي واتا كبحي بدي يوحي عن كتري هايين وكبحي وحاقين قبط نوين بارح إما كواء ذي هو حاس لها بدكيس اللي هي تقي حاسة وقرسل كورما نو مين وغين لما وقيا كوكو وكالي واحد ويدي هل كيري مياد سكديس هل كيري ذا هل كيري سكوكي هاي هاي وحي يرى اول جيبك هاد الدار من الشريف صامر دو تاس كورده وي كوكوديا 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 وارك بدر موش يكتب دو هرب الله ما يوم فضو شر إن تلا جاك وارد يوم حق ولا واحد وسيم خيانة غير خيانة دويسة والله سخايا ترتو وارد يوم دويسة هاي الرك هذه أطلع لنا كل واحد سوي قال أنت وارد الله أراد راوي قات تقنعه أنت قال سوي أراد راوي قات تقنعه إلى يبت خان فرت قول كوه لك سيا هاي هو تلو أبو رنلا هاي لكن قول كرو تلقى الشيء أبو أيه قول لك سيا وارد تبع مساج تبع شو قال وريا إلى هاي كان أنا واحد بس شيء ما يادي قاعد يشتري أنا ما بعيش شيء أهي أرى أرى واحد بس شو تشيل ما يا واحد ما هو ليسا وارما يا ما هو جاي ما بتجني وارما بقول سدي هو ليسا تاني ما يقول واحد يوم الدون ما يوم ليسا تيجي على كده شاطر داريس من بهذا هو بعقله هو دجنه شقيسته دقوان هلك انت مغري او يا هيدا حط وحل لي صاحب ناد وحل لي مين دال كرا ايون بعد دقي كرا واسلا نيك كادم كغورستي انا هو لي شيغ ور ور كاغو من وا هي وا ني وناكسن وا ني ميل دحاله و خوغا ادو ديت جيني واحد جلي تا جيني تا جلي تا خوغا ما شي ودرا يا وكا لا كيفك كلا الله كو بركاي دايتا او ماركتي دي انا مت كلام كو هيا جمالا من انت اسو سنودود مقسم ودا دغنين او ولاله اهين انا ما جيرين ادين لا ادين هيشو دوني دغرا تابلو waxay ku fiicayeen inay rag leeyeen ama ay reer ku tiirsayeen marka aniga adina joogaysa inta adina fiican oo calafkaaga heli ma haya maad ka qabtaa waxba kama qabtaa suu'aal inta soo guru ciriir yihiin ma ma yaadugu ka sare qol ka sare haga sarata haga sare dadku dadku ma taqaana qarban meel bay ka qabsatay dadka ilaahay aad arkays ruux ba meel bay ka haysataa allah murku ka dhigay taw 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 war baa la soo galay war ilaahay la soo galay wakas hadda buurta bay waa adigu warniyuhu dumarka waxa la ogaa inay guriga joogan raguna dibadaha maran oo meelaha iska soo warwareeyaan maxaa guriga kugu intaan taaniga sabab ma hayn had hadda rubaha oo aad arayaa inta ma yaa ma tabay aad isaa sarsa tuksi baa ku jiray war yar ah fursatan balan lahayn balan baa lahayda ha balan ka maxaa ku lahayn maashi yar ha qoota ka baxay xisaabti iyo waraaq ka ta ka baxay miirsade war hadda malab baso dhay malab kuu moogay deereen abu abu bichati chuchu ku ka ta oo ma chaan ga neega la ga tuu ha hadda waxa yimid baasaziz ku zuzuzu ay hadda baasaziz ku zuzuzu ha ee ka zuzuzu bisisi waxa waan ka baxay oo tusbax way moodootay go ilaahay la wada rasuulullah
halka isaan u jeestay allahuma salli cala maxamed kuma jiro dhuweyn oo ayaal hoo iska dhigay oo xaasna oo waa degay oo bataa kuma jiro wallaahi frustration baad qaadaysaa waana marka dambe frustration baad qaadaysaa adigii iyo waxaa iska hor imanaya telefishinka iyo caruurta marka dambe caruurtaada aad dhihi doontaa maxaad iga soo eegaysaa adiga hadaba soo warwareeq ayay ku soo egri anigu halkana fadhiyayahay soo warwareeq aad ugu yaa ku soo egri marka ninka fadhiya ay dabeetana uu maalin dhowt waxaa la sheegay mataqaan waxaa la sheegay mataqaan kanada waxaa la sheegayay nin guriga laga eriyey hoos waxaa ku yaal telefishin oo la iska arka ilay naagtu telefon unbeeba dirtaaba waxay tiraada kii waa eriyey fiirsada nool baton kunbu taabtaa oo kiiba boorso weyn unbaa daba kore iyo kahoose laga fiirsada raggii unbaa yidhaahda warheedhe waryaa xal waa lagu eriye markaasu yaa maylo maarin meelahaasaan iska soo warwareegay markii dambe wuxuu ka warhelay ya wuxuu ka warhelay in telefishinka laga fiirsado markaasuu markii dambe intuu adkaysan waayey ayuu yidhi waa baxaya markaasi tiri haddaad baxday uma soo maqanaysid ee murmeel boorsadaada qaaday tiri uu baxay markuu iridda maray wuxuu xusuustay in la eegayo markaasuu yidhi war waa soo noqonaya eris ma aha waxaasu kaliya kugu dhicin aku warabo raganimadu ma waxay ku jirtaa saasay ku jirtaa aniga hala eriya adeer waxaad yeeshaa miyir qabkaasaa ku wadayaa haddii waalida wax lagu helayo falaad ugu soo mar waa soo maray waalidana aanu soo dhammaynay idan yar baatay way ku cusubtay caruur baatay jaahil imaka dhashay bebi nini waanu soo mar miyir qabka haddaa reerkayga fadhiyo oon iska dhex fadhiyo maxaa idin helaya ar raggaa kugu raacay magu raacsantii wax kugu raacsan mal war doorashadii waxaa ragga ma guryan fadhiyaan soo ma socdaan soo lugood wax kuma raadsadaan waayahay ha waa raggu soo ma socdaan soo dumuga ma fadhiyaan oo gudaa ma joogaan arya waxa makuu sheega waxa makuu sheega arya waa taate biswaal miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan ma maqa sheekadaga ninka yii miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan baabuur baa inuu tahay maxay ah baabuur ya baabuur taa xagga maxaa saar waa iloode ya ya baabuur baabuur kaftankii noo kaftankii hoosoo gaami kodhe baabuur baa inuu taagan hadda dib oo taagan ha oo yar raacaya ya waxaa saaran ha fiiri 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 ya ha ha kichichi waa jira kichichi kichichi waaran yaroo reerkayga ahiga kala taadira ilaahay matakaana waaran yaroo iga wariyaahe maalma shaydaanka lay soo diray ga gurigaygaasaska waxaad tii miyay joogtaa iyadaaba brogramka wada oo iyadaba ku jirta iyadaaba wadaba Ah!
Thank you.
adiga waa sraayna may
waan xanuunsanay meel hadli karayaa degaas ribal hayo tabcaan baan ahay intaaso dhan balaabtaasi dhan bay ololeyso markaasaa beerk wax mooda bayl waa lai sheegay dambiyan baryahanaan tagin laakiin dawara maayo walaalaanaa ku hayo mid qaali wadankaba islaamo intuuna inagu soo noqon qawdhan mid qaali qaali oon wadankaba laga yihin amerika looga keenay qawdhan odaygaaga ayaa dawo looga keenay maraykanka ama dhakhtar baa odaygaagu teemaya dawada nin dhakhtar oo saaxiibkiisii mooli dhakhtar cad wuxuu u tagaya mid baa loo soo qoray haye muu kulaan ladnaa laygu ugu yidhi sidanaa ku siinay iyadu baa ku siinay laakiin aada uga cabo dalukaadi haddaba anaan ku warame aniga naftayda beri hore soomaaliya joogay ayaa laygu sheegay gaastarida dawooyinkii kaloo dhan waxba imaba qaboojiyaan haddaan ka bade anaan ka bado horta balukaadi anaan tijaabiy saaba ayaa dhadhamiya ha ku fogaani dawada ha ka dhamayni waxa weeyaan dawada dadka sare loo qoray qaaliga nigu waa nin lacag lehe waa nin sare allah bal intaasay noo waayeen maalin horeba kagur haddaba waan kuu sheegay mudda badan baa kaala taliyey waa dalumataka qabo imisan kaala taliyo kuli waa reerkaaga baabiyo ya miyaa loo joogaa maanta barwa igu dhacday waxaad yeeshaa rag waxaa layidhi wax walba soo maray kow muliyay mooyaane wax waliba qabsada ahay waa rag baa ka taliya arrin kasta tali
dibi aan ku warrabo xaal baan bixiyey waan dhammaynay caawa waxayna farxaddii jacaylka ayaynu qaadaynaanaaqsanahay waayo maxaad wax aan dawaahin dawayn kugu sheegaysaa asaasaa u garanaysay waa tan xaalka ku siiyey caawa waxaan kuu qaadayaa markaa farxaddii jacaylka waa kugu filay
I'm gonna
I'm not afraid of the dark.